bismi llaahi wakafa asalaamuullahi calaykum mudanayaal iyo marweyan dacaalada adduunka meel walbo oo ah ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southern media cooperation oo loosoo gaabiya s m c mar walbana aada ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha is diidan iyo kuwa is ogol liibaana adduuniya akhiraba walaalayaal ciidamadii habar gidir ee ku sugnaa buula mareer oo qayba ka mid a isu dhiibay ururka al-shabaab sheekadaasi ayaanu waxyar idin deeqsiin doonaa qaabka nolosha buulo mareer iyo waxyaabaha ka jira sooyaalka ayaan u noqon doonaa buula mareer sooyaalkeeda ayaan u noqon doonaa yacnii ciidamada meeshaasi jooga qaab ahaan mar jimco mubaaraka mar dhexdaasa waxaa la weeraray sida la sheegay xaruntii ciidamada amisom ay ku lahaayeen buulamareer gobolka shabeellaha hoose ee maryland weerarkaasi buulamareer xeradaasi amisom lagu qaaday xero waxaa ku i ku agtiilay ciidamada dowladda soomaaliya lagu sheegay laakiin habargidir iyagoo tuutaa dowladda wato oo haddana qabiilah meesha isbaara dhiganay hal qof oo ka mid ah xeradaasi shabaabka markay soo weerareen kuma dhimanin oo habargidir ah waan ujeedaa xeradooda lama taabanin dhibaato looma geysanin wax wax ku noqday oo naf nool habargidira xeradaasi ma jirin ciidamadii amisomna tii lagu dhigay waad ogeydeen laakiin amisomta nafsadeedu waxaan rabnaa sida ay u siran tahay inaan fiirinno nim ay dhahaan bashiir oo habargidir u dhashay ayaa xerada qaybta soomaalida haystay shabaabku markay soo galeen xeradii amisom ay cagta mariyeen ay gubeen taangiyada waxaad ogeydeen oo facebook iyo social media aad ka daawateen markay dhigeen kadib magaaladay toos u mareen bullamareer bay mareen guryaha bay galeen qof kasta oo tuuto watay ama ma arkayse ilen dadka deegaankay iyagu beegsanayeen digil iyo mirifla'ahaan manehi saddex qofood oo habeenkaasi guryaha seexday habargidir oo askartooda tuuto wata dagaalka markuu macnehi dhacay iyagoo ma arkayse guryaha kasoo baxaayo shabaabka ay la kulmeen oo digil iyo mirifla ahaan ay u dileen maahane qof kale kagama dhimanin intaasi markay joogto sidii loo joogay oo loo joogay ninkii bashiir ahaa waxa weye markii arintaasi arrinkaasi uu dhacay waxa weye si baaritaanka aanu u saameynin intuu soo baxay ayuu garabka muruqa qaybta hilibka oo baskoolad intuu soo qaatauu isaga dhiftay qeybta hilibka si loo yiraahdo yacni dagaalka ayuu ku dhaawacmay waa kana anigu dagaalkan ku dhaawacmay khataraan galay naftaydaa hatar ku gashay waa ka iyagaana ka dambeeyey in amisomta shabaab lagu soo hogaamiyo hubka laga furto saanada culus laga furto taangiyada laga gubo iyagaakadambeeye abaabkaas xisaabta waxay soo socto oo soo socotaba dabagal baa la sameeyey markii ugu dambeeyey ninkii waxa wey baaritaana lagu sameeyey acounkiisi lacago fara badan baa laga helay xiriiradiisaa la ogaaday ninkii xabsiga lagu tuuray taliyaha ahaa ee habargidirta buula mareer markaasi joogay oo ma arkayse xeradaasi markii dhibkaasi uu dhacay maalmo ka hor isniintii baan qiyaasayaa qeybtii ugu horeysay ciidamadii habargidir waa ay baxeen meel labaatan kilometer qiyaastiy u jirta buulomareer oo la yidhaahdo maryan gubay oo maxkamadda al-shabaabba ay ku taallo nimankii bartaasaa lagu arkay bartaasay iska dhiibeen markay baxaayeenna waxaa weeye way goosteen dagaalkaasi markuu dhacay ciidamadii habargidir oo ma arkaysa macnihii xeradaasi deganaa iyagoo tuutaysan tartiibay u baxeen galweyn bay isku shubeen golweyn intaysan gaarin qof walba wixii qasnadaha u watay hubkii ama rasaastii andhi laa way finjisheen finjil mataqaanaa rasaastii waxay kala baxeen khasnadaha boorsooyin gaaray ku shubteen suuqay geysteen waxay dheen annagu waa soo dagaalanay xabadii way naga soo dhammaadeen waa ka laakin waa soo badbaadnay waxma nama soo gaarin taliyahana keliya garab ka dhaawacmay hdhodhohdhdho qeybna waa waxay tageen galweyn qaybna waxaa weye way isu dhiibeen al-shabaab waa markii xerada la galay waay xisaabta markay sidaasi tahay baaritaan kaleha la sameeyey mid kale oo taliyo ah dadka meeshaa lagu xukumaa waxaa lagu arkay isagoo maryan gubay taagan waa saraakiishii dhammaa ee dowladda federaalk soomaaliyeed la sheegay inay buula mareer joogaan iyagoo shabaab la jooga waaba kuwan iyo habergidir sidaasay noqdeen wixii shabeellada hoose joogay shabaab bay noqdeen kuwo shabaab toos isugu dhiibay oo la shaqaysanaya iyo kuwo ma arkeyse macnihii shabaabka macnihii korka la shaqeysanayo marka amisom dhibaatada haysata ani viruska taako taako waay warkaan xasaasi waaye wallaahi warkan wuu culus yahay amisomta marka dhibaatada haysataa waxa weeye marka ay meel aadeyso waxaa turjumaan u ah habargidir askarta amisomta markay viruska wuxuu qatar u yahay maxaa yeelay warka aan sheegayo xanuun waaye amisomta markay meel aadayso marka labaatan askari ama saddex soddon askari ama afartan askari oo soomaali ah ayaa lagu daraa oo macnihi la socda maadaama dhulka uu yahay dhul soomaaliyeed askarta lagu daraayo isla habargidirle wa haddana kaaga sii daran deegaankana uma dhalanin kamana soo jeedaan meeshii ay tagaan marka dadka macnihii shabaab ahaan loosoo qabanayana ilaan iyagaa turjumaye kuwa habargidirta ah isla dadka deegaanka u dhashay ee digil io miriflaha kanaa shabaab ah oo guryahooda jooga kanaa shabaab ah kanaa shabaabah kanaa shabaabay soo dhahayaan iyagana shabaab ah amisomtana waxaa laayay waa isla iyaga firi amisom taangiyaa laga gubay waxaa laga gubay gawaarida culus ee dagaalka hal askari oo habar gidir ah xarunta kagama dhimanin maba la taabanba iyaga shabaabku way agmareen amisomtay soo baabi'iyeen kuwana way u fududeeyeen markay soo baxeenna waxaa weye maba taabaninba hal askari oo xeradii ma arkayse macnihii dawladdu lahayd oo buulamareer ku tiilay markay amisomta dukum daakum laga dhigaayo way isku ag yaallaan hal askari oo lagu dilay ishee oo manihii habergdir ma dhicin dhibaatooyin kale ee marka meesha yaallaan kuu sheegaa buulamareer manihii shabaab ma isu dhiibeen dadkan dhibaatooyin kale ee meesha yaall ayaan ku bara haddana kaarar waxaa jira la qaybiyo oo dadka ma arkayse macneh hay-aduhu ay siiyaan kaararka waa mucaawino lacaga ku jirta tusaale shan kun oo kaar ayaa loo keenay buula mareer iyo shallanboot for example shabaabku marku waxay sameeyaan kaararkaasi marka la keeno labo kun oo kale ay leeyihin shantii kun labo kun oo kaar ayay kuleeyihiin shabaab oo cashuur ah hay-addu markay keento shan kun oo kaar shabaab waxa ay leeyihiin laba kun oo kaar baa la siinaa kaararka qaxootiga la siiyo oo kale laba kun ay kuleeyihiin labadaasi kun waxa weye shabaab bay lacagta ugu soo dhacee haddii kale hay-adda hal kaar meeshaasi kama dhiibi karto shabaabkana yaa waay shabaabkana isla habargidir waay oo meesha joogtaa waa ma adkara tahay iyo wixii la halmaalaa waay nimankii shabaaba haddii isla habargidirta ahaa laba kun oo kaar hana la siiyo shan kun oo kaar haddii la keeno haddii toban kun oo kaar la keenana shan kun aan leenahay ama afar kun iyo shan boqol oo kaar aan leenahay haddii kale gash iyo gush ma leh haddii ay dhaheen nimankai dawladda ku jiray ee hebr gadirta sheeganayay dhulkaasi joogay iyagana macnihi shabaabkay kasoo koobiyeyeen maxay dhaheen haddii shan kun oo kaar la keeno shabaab haddii laba kun la siiyo oo kaar annagana laba kun aan na la siinayaa maxaa soo haraayo hal kun shan kun oo kaar haddii dadka reer deegaanka loo keeno bulomareer shantaasi kun laba kun al-shabaaba la siinayaa shabaabkana waa isla iya habargedira hogaamina meesha jooga beeraha xashiiska iyagaa ku beera laba kunna waxay dheen annagaana la siinaya meeqaa soo haray hal kun kunka kaarka ee soo haray marka haddana fiiriyaa kunka kaarka ee soo haray marka dadka meesha joogaa masaakiinta la siinaya deegaanka u dhashay kaarka haddii boqol dollar ay kusoo dhacdo conton dollar waxaa iska leh nimanka habargidirta ee meesha jooga oo haddana isbaarada meesha dhiganayo oo tuutaa dowladda waddan waaba kala goys allaa wax la ogyahay way waxaan idaacadaha lagama sheego lama ogola in la sheego iyo taliyaashooda meesha jooga hoosaa ugu soo haddaa usoo celin weysid way ku dhammaatay kala goys alla kala goys kama jirto marka kaararka laga dhiibo arrintaas kama jirto baraw hadda kama jirto meel kale oo gobol ka mid a kama jirto baydhabo waad ogtiiin kama jirto waa xor laakiin shalanbood iyo buulomareer dhibaatadaasaa ku qaas ah dadkana ma hadli karaan idaacadaha ma istaagi karaan marka dadkan meeqa dhibay mareen dadkii deegaanka o dhulkooda a loogu yimaaday a lagu dhibaateeya marka labaad macnihi gafuurka loo dubtay shabaaba la isaga dhigay yaa isaga dhigaaya isla habargidir maxay dheheen hay-adihii dadkan usoo gurman lahaa shan kun oo kaar haddii aad u keentaan dadkan laba kun anagaa iskale kuwii isla habargidirta dawladda sheegana meesha xaaraanta ku haystay iyagana waxay dheheen hay-adomana maqlaysanaa haddii shabaab laba kun aad siiseen annagana laba kunna siiya labada dhinacna iyaga leewaay haddana iyagoo dhankaan iyo dhankaan labalaba kun qaatay maxaa intaa sii dheer qoys walba ama qof walba oo kaar la siiyey haddii boqol dollar ay e usoo dhacdo boqolka dollar wuu soo bixinayaa kala bar wuxuu siinayaa habar gidirta meesha joogta waa ya yakaal laysku haystaa si hoose haddii aadan hoos u dhiibin way kuu dhammaatay haddii taas ay yeeli weydid culays kaloo ku haystaan kuu sheega haddana culays kaloo ku haystaa waxaa weeye kaararka qaybintoodana iyagaa gacanta ku haaya odayaasha deegaanka meesha lala kulmay hadii la yihaahdo odayaal habargidiroo ha imaamado wata isla wiilasooda qoryaa mbdigady iyagaasoo safanaya iyagaa man waay dhaayaan kaararki anagaa dadka qorayna maark anagaam ma dadka diwaan gelinna marka hoosa lagugu sheega ni kalagoys magasa adi aad taay n dmr amaalg ma ogoli hadaa tiaadid kaarmaba lagu diiwaan gelinaya waxba kuma soo dhacayaan adiga

buulomareer iyo shalanbood dhibkaasaa ka jira kaaga sii daran meesha habargidirta waxay ku beerteen xashiish xashiishka kiiladiisii soddon iyo shan dollar ayay siistaan qof walba beer wuxuu leeyahay ugu yaraan afar boqol io konton kiilo oo xashiisha uga soo baxaysa afar boqol iyo konton kiilo ayuu macaashayaa min soddon dollar ama soddon iyo shan dollara bishii eemacnii saddexdii biloodba ama afartii bilood hal mar beerahaas xashiishka haddana yaa falaaya falitaankooda dadka deegaankaa la leeyahay beerahan fala hadday dhahaan waa xaaraan xashiish ma fali karno waa lacag laan hadeg qasabay ku falayaan fala ma falayno war annaga ma arkayse manehi xataa geley iyo misago manii waa fali karnaa laakiin ma arkeysa ashiish ma fali karno markay dhahaan waabala dilaayaaba dadka waryaa xashiish ma falayno maal leedahay because qof kasta oo soo tahriibay galmudug ka soo tariibay meesha yimaaday isla markii laba boqoloo dolamma ayiaasidto kun o dolar abatn kun o dolar aownnadooda lacagaa ka buuxa qaarkood ma arks yurubab ugasoo dhoofaan aarkood m baabuur dhaweyaint kagat daar ka dhiste magaaadamqdiso ciidamadii xasan jaamici lala bedelay ee la geeyey galmudug ee habargidirta aha bilooyin kadib kulligood iyagoo qayrmay bay usoo tahriibeen shabelada hoose xataa xamarku ma soo nasan say usoo cararayeen buulamareer iyo shalanbood ay isku soo shubeen horta ma arkayse macnihii waxa meesha yaalla waa sidaasi okay shabaabkooda kuu soo aray shabaabkooda diinaan wadnaa dhahaya ma arkayse gaalnimaan la diriraynaa oo waxaan la diriraynaa xaaraanta dhahaya habar gidirtu leedahay ma taabtaan xashiishka iyagaaba qayb iskaleh wayba ka taajiraanba waaba laga lacagaystaa waaba lagu naaxayba horta ma arkayse macnihii waxaa buula mareer yaalla waa sidaasi